kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada waraysi gaara oo telefishinka home cable uu siiyey xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya Major Keating. Waraysigaas waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda Soomaaliland kadib markii uu tegay magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd. Wariye Maxamed Cabdi Ilig oo wareystay xogayaha ayaa ugu horreyn waxa uu weydiiyey ujeeddada ugu weyn ee uu tegay magaalada Hargeysa iyo kulanka uu la yeeshay madaxda Soomaaliland. Ujeeddada ugu weyn ee booqashadeeda waa inaan midnimo u muujiyo shacabka Soomaaliland ee la tacaalaya abaarta. Taasina waxaan ka wada hadalay madaxweynaha iyo guddiga abaaraha heer qaran. Shalay toorana waxaan booqday deegaanka degmada Gabiilay si aan u soo eego goobaha biyaha iyo xarumaha caafimaadka. Waxaana maamulka halkaasi aan kala hadlay istaraatiijiyadda ku aadan gurmadka abaaraha. Waa booqashadaadi labaad ee aad ku timaado Soomaaliland. Ma waxa aad isleedahay Soomaaliland ma mudna in laga furo xafiis UN? Way mudan tahay, maxaad se u tiri miyaana mudnayn? Waayo tan iyo intii aad xafiiska la wareegtay way yar tahay booqashada Soomaaliland aad ku imaanayso. Hagaag, wax badan ayaa ka socda Muqdisho. Waan ka xumahay halkan in badan ma imaado, laakiin halkan waxaa inoo jooga koox weyn. Asxaab aan wada shaqayno ayaa halkan yimaada. Xitaa ku-xigeenadeeda waa ay yimaadaan halkan in badan. Xaqiiqdii in badan ayaan ku lug leenahay arrimaha Soomaaliland. Waxaan ognahay inay jiraan wadahadallo u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya, laakiin gaabis ayaa ku yimid sanadkii la soo dhaafay. Maxay qaramada midoobay u dardargelin leedahay wadahadallada labada dhinac? Kaalinta ay qaramada midoobay ku yeelan karto wadahadallo noocaasi oo kale ah waxay ku xidhan tahay in dowladaha Soomaaliland iyo Soomaaliya ay doonayaan inay dib u bilaabaan wadahadallada. Haddii ay doonayaan wadahadallada, waa ay cidda ay doonayaan inay arrintaasi u sahasho amaba ay u fududeyso. Haddiise ay doonayaan cid arrintaasi u fududeysa, waxaan u sheegay dowladda Soomaaliland iyo dowladda Muqdisho haddii ay diyaar u yihiin inay wada hadlaan oo qaramada midoobayna ay caawiso, dabcan waan ka soo jawaabaynaa. Dowladda Soomaaliland waxay xafiiskiina xirtay sanadkii 2013, welina dib looma furin. Waa maxay xaaladda hadda ee UNSOM inay dib uga furato xafiiskaasi Hargeysa? Ma ogeyn in xafiiskayaga Hargeysa uu xiran yahay. Waxaa noo jooga shaqaale reer Soomaaliland, sidoo kale waxaa halka noo jooga sarkaal dhanka bani aadanimada ah. Waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliland kuma qanacsana in xafiiska UNSOM ay dhex orodo siyaasadda Soomaaliland. Sidaasi awgeedna mid ka mid a waxyaalaha UNSOM ay samaynayso waa taageeridda baxda UN-ka ee ballaaran. Waxaa halkan Soomaaliland jooga ilaa 20 hay-adood oo ka tirsan qaramada midoobay oo howlo fara badan ka haya Soomaaliland marxalad kasta. Laakiin UNSOM sidoo kale waxa ay ka qaadataa kaalin firfircoon sida xoojinta tayada ururada bulshada dhanka bani aadanimada. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliland aan kala hadalnaa waxaa loogu yeedho geedi socodka amaba road map-ka ee lagu xoojinayo howlaha UNSOM ee Hargeysa. Strengthened UNSOM activities. The UN supports Somaliland reportedly diminishes year after year. Warbixinta UN-ka ee Soomaaliya waxa uu sanadba sanadka ka dambeeyay dhaawaca Soomaaliland oo uu ku sheegaa inay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka mid a. Taasi sax miyay kuula muuqataa? Ma ogtahay qaramada midoobay waa hay-ad ay ka kooban yihiin amaba ay xubno ka yihiin dowlado badan. Dowladaha xubnaha ka ah aniga oo wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay ma yihi kan go'aaminaya sharciyadda Soomaaliland. Waqti xaadirkan beesha caalamka ma aqoonsanaa Soomaaliland inay tahay dal madax bannaan, waxaana loo aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid a Soomaaliya. Taasi xaaladda way ku adkaynaysaa Soomaaliland. Aniguba mararka qaar marka aan imaanayo Soomaaliland taasi waan dareemaa. Tani ma aha doorashadayda iyo go'aankayga. Halkan ayaan uga baxayaa cawaaqibka xaqiiqadaasi. Laakiin xeerka caalamiga ah waxa uu qeexayaa in qaramada midoobay iyo midowga Afrika ay weli u arkaan
إن سومالي لا نيتهاي قيب كمدا سوماليا. See Somaliland still as part of Somalia. There's so many people who believe that UN Peace Force. Well, you know the problem with drought. Moogtahay dhibaatooyinka abaarta dad badan ayaa caawimaad u baahan oo ka badan caawinaad la hayo hal sano ka hor qaramada midoobay waxa ay dirtay codsi ah in la caawiyo dadka iyo xoolahaba hortaga ayaa ka wanaagsan falcelinta laakiin nasiib darro codsigaasi ma helin jawaabo badan warka wanaagsan waxa uu yahay haddana markala ayaanu bishii January ee sanadkan waxaanu dirnay codsi kale oo ku saabsan in la helo dhaqaale gaaraya $825 million qayb kamid ah lacagtaasi ayaa la ballan qaaday haddana waxaa taalo oo la hayaa ilaa $300 million waad arki karaysaa sida ay u korodhay waxaad arkaysaa sare uu kaca ku yimi mugga qaramada midoobay iyo kuwa ay wada shaqaynta leeyihiin iyo hay-adaha aan dawliga ahayn haddii ay yihiin kuwa caalamiga ah iyo kuwa soomaaliyeedba inay ka soo jawaabaan abaarta laakiin lacagta ayaa waxay timi xilli dambe marka aan sidaasi leeyahay waxaan rajaynayaa inay ka hortagto macluusha respond to the drought but the money has come quite late having said that I hope it's come in time to prevent famine today you met the Somaliland ambassador in UAE maanta waxaad la kulantay safiirka Soomaaliland u fadhiya Imaaraadka sida aad ogtahay Soomaaliland waxay heshiis la saxiixatay Imaaraadka kaas oo saldhig military ay kaga sameysanayso magaalada Berbera iyo in shirkadda DP World ay la wareegtay dekadda waa maxay fikradda aad ka aaminsantahay heshiiska laba geesoodka Well, what I've been told by people since I got here to Somaliland Hagaag, dadku waxay ii sheegayeen tan iyo markii aan imid Soomaaliland in mugdi uu ku jiro qandaraasidaasi waxaa la ii sheegay in mashaariicdaasi ay ahaayeen kuwo waadaxa mowqifka qaramada midoobay ee ku aadan heshiiskaasina waa mid sharciya marka loo eego sharciyada caalamiga ah cid su'aal galin karta ma jirto xuquuqda ay Soomaaliland u leedahay inay shaqo abuur iyo hab nololeed kale ay samayso iyo inay kaabayaal ka dhisto Soomaaliland gudaheeda laakiin su'aashu waxay tahay in la sameeyo hab la xisaabtan leh oo cad oo dadka reer Soomaaliland iyo beesha caalamkuba ay garan karaan waxaa kaloo ay u baahan tahay in loo sameeyo qaab gobolka u sameynaysa xiriir wanaagsan waxaa la ii sheegay in dowladda Soomaaliland ay arrimahaasi oo dhan si dhab ah u qaadatay and I was told that all these things have been taken very seriously by the government of Somaliland Somaliland government is not obviously going to participate in London conference May dowladda Soomaaliland kama qayb galayso shirka lagu wado inuu ka dhaco London bisha May haddaba ma jirtaa qaab ay qaramada midoobay kaga caawin karto Soomaaliland inay hesho qaybsi maalgashi si cadaalad ah waliba well there's two questions there laba su'aalood ayaa halkan yaala waxaan ula jeedaa mid kamid waxay ku saabsan tahay waa shir heer sare oo sanad walba Soomaaliya lagu taageero waayadii la soo dhaafayna waxaa jiray kulamo sanadihii hore dhacay mid kamid waxa uu ka dhacay Istanbul kuwa kalena waxay ka dhaceen Copenhagen iyo Brussels waxaa jiray mid kulamadaasi ka mid ahaa oo Soomaaliland casuumad loo soo diray inay ka qayb gasho shirkaasi balse aanay ka qayb gelin sanadkan ma filayo inay Soomaaliland ay warqad casuumada ka heli doonto cidda shirkaasi marti gelinaysa laakiin taas micnaheedu ma aha in Soomaaliland aanay heli doonin gargaarka dhanka horumarka xaqiiqdii sanadkan waxaa la helay in ka badan $100 million oo gargaar dhanka horumarka ah laakiin awood darro jirta ayaa sababtay in sare loo qaadi kari waayo lacagaha beesha caalamka ee lagu taageero Soomaaliland dabcan arrintaasi waxay la xidhiidhaa qaabka ay deeqbixiyeyaashu ay u arkaan horumarka Soomaaliland oo ay ka mid tahay doorashooyinka dhowrista xuquuqda aadanaha iyo isla xisaabtanka iyo wixii la halmaala protection of rights and accountability and things like that what about your view waa maxay aragtidaada ku aadan dib u dhaca laba jeer ku yimid doorashooyinka Soomaaliland I mean I think delaying elections is not a good idea aragtideeda doorasho dib loo dhigo ma aha fikrad wanaagsan waxa ay la tahay ma aha waxa Soomaaliland doonayso hubaashi ma aha waxa Soomaaliland iyo saaxiibadeeda beesha caalamkuba ay doonayaan waa ra'yi aan wanaagsanayn in doorasho dib loo dhigo haddii ay wax soo darsaan oo u dhibimaado waa iska caadi waxaa la ii sheegay sanadkan waxaa doorashooyinka dib loogu dhigay xaaladaha dhanka abaaraha ee jira
waxaana arkaa joojinta doorashooyinka in la qabto iyo dib u dhigista la sameeyay inay ahay talaabo wanaagsan waayo dadka ayaa halkii ay joogeen ka soo barakacay abaarta awgeed taasina waxay adkaynaysaa in dadku ay codeeyaan laakiin haddii aysan abaartu jirin oo dib loo dhigo waxay ahaan lahayd wax laga xumaado uma wanaagsana Soomaaliland waayo waxay noqonaysaa in Soomaaliland aanay eegaynin heerka ay ka joogto xisaabtanka dhanka dimuqraadiyadda haddii ay tahay doorashooyinka madaxtooyada iyo kuwa dowladaha hoose iyo xitaa kuwa baarlamaaniga guddiga doorashooyinka Soomaaliland waxay ishaaciyeen in 13-ka bisha Noofeembar ee sanadkan ay doorashooyinka dhici doonaan ma u malaynaysaa in taasi ay suurtagal noqonayso Well, I was told there is now a road map. waxaa la ii sheegay inay jirto road map ama waxa loo yaqaan geedi socod iyo waqti go'an oo ku saabsan doorashooyinka laakiin aniga taas ma arkin sida aan sheegayna qaramada midoobay si toos ah uguma lug lahaa doorashooyinka Soomaaliland taasi way ka duwan tahay kaalinteena sida aan ugu lug leenahay doorashooyinka Soomaaliya Soomaaliland dawladdeeda ayaa maamusha doorashooyinka marka la eego road mapka ama geedi socodka kuma arag doorashooyinka Soomaaliland aragtideyda ma hubo inay xaqiiq tahay laakiin waxaan rajaynayaa inay jirto waxaan ogahay dawladda Soomaaliland inay gelinayso lacag tiro badan si ay doorashooyinku u dhacaan laakiin waxaa la ii sheegay inay dhab tahay in doorashadu ay dhacayso 13-ka bisha Noofeembar ee sanadka 2017 dib u dhac kale lama rabo taasina waa arrintaas waa maxay aragtida guud ee ku aadan dhanka xorriyadda qowlka Soomaaliland sida aad ogtahay waxaa jira dhibaatooyin badan oo ka dhex dhaca saxafiyiinta iyo xukuumadda Well, I've been told by both by journalists and by Hagaag, saxafiyiinta iyo ururada bulshada labaduba waxay ii sheegeen in xorriyadda qowlku noqday arrin taagan halkan Soomaaliland dabcan xeerka xorriyadda qowlka xaqiiqdii waa mid adag waxaa kaloo aan rumaysnahay in sharciga warbaahintu uu jiro kaasi oo la sameeyey 3 sano ka hor waxaa kaloo aan maqlay inay jiraan saxafiyiin waqti xaadirkan xidhan tani ma aha calaamad wanaagsan waxay ila tahay waa nasiib darro saxafiga shaqadiisa gudanaya in la xidho isagoo oo dambi lagu soo oogayo haddii ay dhacdo in saxafiga la soo xidho waa in loo soo xidhaa qaab madaniya kuwa soo xidhayaana waa inay soo bandhigaan caddeymo qeexaya soo xidhistiisa haddii ay sidaasi noqon weydo micnaheedu idinka waa hawshiina ku jira waa inaad la kulantaan dhibaatooyin dhanka kale saxafiga qudhiisa waxaa saaran mas-uuliyad waa inuu noqdaa mid ilaaliya shuruucda iyo anshaxa isla markaasina uu khibrad muujiyaa waxaa kaloo aan maqlay dawladdu inay ku andacoonayso in qayb ka mid a saxafiyiintu ay dhibaatada wadaan waayo waxay ku kacaan waxyaabo aan loo baahnayn inay sameeyaan laakiin isku soo wada duubo difaacidda shaqada saxafiga waa muhiim taasi ayaa ah dimuqraadiyad isla xisaabtan iyo u sheegidda shacabka loo sheego waxa jira waa hagaag daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa wareysigii gaarka ah ee telefishinka home cable uu siiyey wakiilka gaarka ah ee xukayaha guud u qaabilsan arrimaha soomaaliya